guddiga qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Boorme ee xarunta gobolka Awdal ku soo bandhigay barnaamij la magacbaxay tijaabada badqabka gawaarida dadweynaha. Qandaraaskan oo ay ku tartamayaan 28 shirkadood oo ka kala socday gudaha gobolada Soomaaliland, munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha hay'adda wadooyinka maamulka heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada. Intii ay munaasabadani ay socotay ayaa waxa lagaga hadlay mashruucan iyo sidii loo hirgelin lahaa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, isagoona sheegay koob iyo soddonkii bishii saddexaad 2019-ka degmada Boorama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood, Maroodi Jeex 12 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil 7 shirkadood, Togdheer 5 shirkadood, Sool 2 shirkadood, Awdal 2 shirkadood, Sanaag 1 shirkadood. Dhammaan 28 shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daah furan oo transparentiya ay guddida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto insha allahu tacaala. Dhankooda waxa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoona sheegay farxad bay tahay runtii maanta in magaalada Boorama caasimadda gobolka Awdal in marti la noo yahay oo la doonayo in lagu furo birka waad soo dhaweynaa mar labaad shirkadaha qandaraaslayaasha kuwa gobolka iyo kuwa gobolada kale ka yimid Soomaaliland. Maanta halkan ku dhan tahay waana halkii laga aasaaso kuwa halkaa maanta birka ku guuleysta. Wuxuu baanu doonaynaa waxay halka kala tagaan inay noqoto wax Soomaaliland dhisa hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantiin ku saabsan transportation-ka ama gaadiidka ee qandaraaslayaasha birka maanta halka loogu furayo. Sharaf bay noo tahay, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa. Ujeeddada koowaad ee aanu ka lahayn iyo talabaad iyo ta saddexaadba mashruucan waa badbaado, maaha macaash. Qandaraaslayaashu iyo magacaasatadu iyagu dhexaga macaashka ka eegayaan, laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawsha na geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan maanta u joognaa si waafaqsan xeerka wadamarista, xeer 56 2013 wadabadiisa 7-aad 8-aad iyo 9-aad iyo 4-aad oo waajibinaya in gaadiidka Soomaaliland la mariyo wax loo yaqaano inspection ama baaris si lagu ogaanayo tayadooda si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Iyagana sida ay gaadiidka u baarayaan baa loo eegi doonaa insha Allah hadduu Allah ka dhigo. Waxaan jecelahay insha Allah hadduu Allah ka dhigo kolay wada guuleysan mayna inta guuleysatay inaad u hanaysaan insha Allah hadduu Allah ka dhigo. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay amarkii inay shaqada si fiican noogu dhici doonto, aniguna waan naganayaa samaan qofna ma wadano, qof Ilaahay siiyo ayaan kula shaqayn doonaa. Ugu dambeyn, mashruucani oo ay ku tartamayaan 28 shirkadood ayaa waxaa ku guuleysan doona 7 ka mid ah shirkadaha, iyadoona la shaacin doona 6 bishan Abriil isla sanadkan aanu ku jirno. Ayaa waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay ugu qaraxsan yihiin tartankani qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadii ku tartamayay. Shirkada geedi soocay oo in badan soo shaqaynayso ku dhawaad 7 sano oo dhigta ayaan aad iyo aad ugu qanacsanahay qanacsanahay qaabka fiican ee nimanka dhalinyarada ah guddida qandaraasyada uu soo bandhigay. Waana ku qanacsanahay wax saxiiba aad baan ugu faraxsanahay daweyga ay u soo abaabuleen qoladan. Maxaa ku ishaa guddiga qandaraasyada iyo wasaaraddu tandarkan aad buu heesaday, laakiin waxaa xusid mudan. Waxaan akhriyey conditionska qandaraaska ayaan akhriyey. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo ku guuleysata inay dabaqi doonto quality-ga dokumentiga ku cad. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, Televishinka Caalamiga Arial TV, magaalada Boorama.